wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug maamulka caasimadda oo gudoomiye ugu horeeyo dhammaan qaybaha bulshada saraakiisha ciidamada dhammaantiin runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntii aad iyo aad u qiimaha badneed maanta la igu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb anoo murashax u tartamaya kursi kamida kuraasta golaha shacabka runtii ilaa saakay ilaa iyo maanta xilligan aad u jeedin oo qoraxdu ay kulushay ayaa dadku airportka iyo wadooyinka magaalada dhoobnaayeen aad iyo aad runtii idinkaga mahadcelinayaa kalsoonidaas aad iyo aad u qiimaha badan iyo sida wanaagsan oo ii sharafteen oo ii soo dhaweydeen waa ku mahadsantihiin insha Allah waxaan heli doonaa waqtiyo badan oo aan ku kala warqaadan doono hadii Allah awood la ogolaado meeshan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kuraas badan ayaa taala qaar waa la doortay kuwana hadday wadada ku soo jiraan waxaan rajaynaynaa Allah ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabadan ugu dhameeyo anagoo caafimaad qabna amniganaguna noo hagaagsan yahay kuraasta hardan kama dhamaato oo waa la isku dhigdhigaa oo qofba si u jecel yahay xilka iyo naftaba qofka waxa la yiraahdaa marka laga qaada labadooda waa laga siibaa laakiin ma rabo waa rajaynaynaa insha Allah sidii dhaqanku ahaa jiray dimuqraadiyaddu ahaa jirtay in codadka lagu tartamo ayada qof waliba wixii Ilaahay uga qadaro uu ka helo qofkii ku soo baxana lagu la shaqeeyo waxaan rajaynaynaa insha Allah anagu kullayba dhowr jeerna oo ku celceliya waxaan iraahdaa Ilaahu haduu abshiriyahana isaal haduusan khayr ahayn Ilaahay uga najeeyaan iraahdaa dhaaf waxaan khayr qabina laguma duceysto waxaan rabaa saaxiibada kale oo kursiga u sharaxana inay yimaadaan waxaan codsanaa sidaan oo kale in loo soo dhaweeyo qalbiga loo qaboojiyo kursiga kursi xiran ma ahan ayaantan waxaan maqlay kursigu waa xiran yahay kursigan kursi 2016 lama xirin haddana maanta ma xirna cid waliba xaq u leedahay inay u tartanto dadka iska leh ayaa erga soo xuli doona odayaashooda dhaqanka iyo bulshada rayidka la diiwaan gali doona kadibna erga la soo xuli doona ayada lagu baratami doona insha Allah hadii Allah wada la ogolaado waxaan ka rajaynaynaa qof waliba wixii calaf oo Ilaahay ugu qoro halkaas keli doona insha Allah hadii Allah yiraahdo aad iyo aad aan idinku mahadcelinaynaa waqti badan aan idinka qaadnay muddana qorax ayaa taagnaydeen haddana xilli galaba ay ku sii socotaa waa idin mahadcelinaynaa gudoomiye adiga iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan qaybaha bulshada reer Dhuusamareeb aad iyo aad u mahadsantihiin waqti intaan ka badan insha Allah isku heli doonaan kala warqaado doonaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh